السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وعبد الناصر محمد سهل وحيد كسود وينيا إن حفلة دي دافوركا يوتيوب قناة ينقو تلقلني أكاديمية ينقو أساسني مقالة ده هرقيسة أو مقعي ده ليرادو The Academy of Good, the Good Leadership Academy of Somali American Literature is the Academy of Good Leadership Academy. The Academy of Good Leadership is the Academy of Good Leadership. The Academy of Good Leadership is the Academy of Good Leadership. The Academy of Good Leadership is the أكاديمية دا أو حويان مركا أينو إيمي كاب أينو قادرني دفع دي يقوه الرئيسي أكاديمية دا اللي قطوة باري وحويان حين أو قامين تونكسن ترى كوبان أينو قادرني سينو حوشينو حويان حين كوالتيغا يطيادا ترى دا مركا إيمي كا وحو سعودة توباركي حين وحن رجين دونا إن شاء الله مستقبل كسو سعودة inaynu ballaarin akadeemiyada in meelo badan aynu gaarno goobo badan aynu gaarno inagoo marka wax weeyaan markasta xoojineyna wax weeyaan sidii hoggaamin wanaagsan loo heli lahaa barnaamij aynu qaban doonaa rabadaanta in YouTube channel kan soo dhigi doono barnaamijka wuxuu noqonayaa barnaamij istaxana ee 30 casho bisha rabadaan ama 29 ka ku dhamaataba aynu ugu talagalnay magacna inu bixina liiraado taxanaha hoggaaminta wanaagsan Ramadaan 2020 ka barnaamijka aan idin daadihin doona in waxaan kala socon doontaan in noocyada hoggaaminta wanaagsan waa maxay hoggaaminta wanaagsan sidee lagu helaa hoggaan wanaagsan in yaa u baahan hoggaanka wanaagsan iyo waxa weey sidee lagu gaaraa hoggaan wanaagsan innagu soo qaadan doono taariikh dhacdooyin ee noocyo kala duwan qaybo kala duwan oo intu wax weeyaan ee hoos imanayaan hoggaaminta wanaagsan isla barnaamijka waxaan uga faa'iideysan doonaa su'aalaha hore aan u soo sheegay inaan ka jawaabno oo ah nuxurka in qof kasta uu hoggaamiyahay laakiin nooca hoggaamineed inuu qof kasta uu yahay inuu qofba qofka kale ku kaga duwan yahay hoggaaminta wanaagsan waxa weeyaan qof kasta ayaa u baahan meel kasta iyo goob kasta waa looga baahan yahay hoggaan wanaagsan wuxuu keenaa nolol wanaagsan waxay keentaa horumar wanaagsan horumarka wanaagsan waxa weeyaan waa hadafka loo nool yahay bini'aadamku maanta u dadaalayo inuu helo u gaaro intaaba waxayna gaarsiin karaa hoggaan wanaagsan marka mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada YouTube channel-ka waxaad sameyn doontaan YouTube channel-ka fariinta markay soo gaarto like gareeya subscribe sidoo kale barnaamijkana la wadaaga akhyaartiina meel kasta ee joogta waa aniga oo idin leh Cabdi Naasir Maxamuud Sahal oo idin salaamaya ahna wax weeyaan in aasaasaha iyo maamulaha guud ee akadeemiyada waxaan idin leeyahay Ramadaan خير قبطة أيو نرجينينا إلهي نون غارسيو عافمان نقو غارسيو إن واحد أبهان تاي أدوغي أنا قو بحن أبهان نهو غان وناكس بشار رمضان وقتي قو في عان اي قفك وكغفا إذيستو إنو وحاوي قيمين كو سمبايا نولشي سنت كي صور دافيو دن مركا وقتي في عان باد هيستا أدسكو قيميسو إدى وقو مدنين القيميسان وحاويين وهو غانك oo adigu aad tahay qoyskaaga qaraabadaada qarankaaga iyo cid kasta waan idin salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh